kala dhalayba markuu sigi si yar soo lahaa ayuu inta mar fadhiisto ducaysan jiray moogta wuxuu soo xulan jiray ya allah make me tall ya allah make me 6 feet ya allah maalintii berigii ugu qosi jacayn jiray yarka yar muxuu wadaa sigi si yar soo lbaa ya wuxuu yiri wuxuu ka ducaysan jiray in ilaahay 6 feet uu geeyo oo maxay tahay dee ya ayuu ka ducaysan jiray ya allah mijid ha iga dhigin ya allah qof kabana iga dhigin ya allah ha igala jiid imika wuxuu gaadhay imika 8 feet buu gaadhay buu dheeraaday aad iyo aad buu dheeraaday imika marka kaayo ducadiisa waa la aqbalay waxaan ku ori waaye maxaa gaabnidaad ku neceebtaan wuxuu yidhi gaabnidu waa cuqdad wuxuu yidhi haddaad gaabato cuqdad baad qaadaysaa dadkii o dhan baad korsaa ugu eegaysaa mixnada yare waxaa tahay dadka kor weegeeyaga balaayun baad soo qoolaysaa balaayi iyo xadhkun baad soo qoolaysaa nin gaaban haddaad aad taqaanaan halkan yara kusoo qab waxaad kaloo ka carartaa nin buurtay oo caloosha alkaa tagtay yaa oo madaxii saddex gurle ekaaday oo waxaan ku guuri gabgiisu isku ballaadhay oo calooshiisii la kala garan waayo lugihiisii la kala garan waayo oo butoqdaas oo ahaya kaasna waxaan ku guuri ka carara waa biladamiir biladamiir kookaay weyn adigana biladamiir buu kaa dhigaya aad iyo aad wuxuu jecel yahay siduu u egyay inuu ku ekaysiiyo haddaad gabar saasa tahay oo nin butoqdahayo da biladamiir aad u gashay isaguna wuxuu kaa dhigaya biladamiir kaa dhigaya haddaad biladamiir noqon weydidna wallaahi cuntada maarata cuntada ayuu kugu quushaya alla waa salan ya adigoo indhaha cirka eegayaad arkaysaa butoqdaale barbar socda arkaysaa butoqaan iska ilaali xaasid weeyaan because laysinimo halkaa dhigtay laysinimo ayaa halkaa geysay yesuusaa wuxuu lahaa yaam aniga imika isoo doonta war anigu waxaanahay gabadhaa kalashuunma u jeeda waryaa anugu gabadhaa kalashuunba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu akhyaarteeda qaaliga aad baridi wada salaamaya dhammaantiinba meel kasta ay meelobaa joogtaanba videogan oyarta blagta iyo sheerta iyo commenta intabas kuu qabqabta siina gudbiya walaalayaal aad iyo aadna waa idiin salaamaya videogan wuxuu ku socdaa ragga gagaaban ee dhulka u dhow ayuu videogan ku socdaa waryaan walaalayaal baan idiin salaamaya waxaatiin mataqaana mixnad waxaatiin xin guuraya waxaatiin cuqdad guuraysa waxaatiin jin hagoogan waxaatiin waxaan cirfiid iyo u kala garan waayo waxaan italoma ya wallaahi talaabaatii ka war nin gaaban haddaad aragtid ka carar agtaad iyo kusoo wareegi nin gaaban haddaad nin gaaban faraha la gashay wallaahi talaa hoggaaga qoolan inan yaraa dhalayba markuu sigi si yar soo lahaa ayuu inta mar fadhiisto ducaysan jiray moogta wuxaa soo xulan jiray ya allah make me tall ya allah make me 6 feet ya allah maalintii berigii ugu qosi jacayn jiray yarka yar muxuu wadaa sigi si yar soo lba ah ya wuxuu yidhi wuxuu ka ducaysan jiray in ilaahay 6 feet uu geeyo oo maxay tahay dee ya ayuu ka ducaysan jiray ya allah mijid ha iga dhigin ya allah qof kabana iga dhigin ya allah igala jiid imika wuxuu gaadhay imika 8 feet buu gaadhay buu dheeraaday aad iyo aad buu dheeraaday imika marka kaayo ducadiisa waa la aqbalay waxaan ku ori waaye maxaa gaabnidaad ku neceebtaan wuxuu yidhi gaabnidu waa cuqdad wuxuu yidhi haddaad gaabato cuqdad baad qaadaysaa dadkii o dhan baad korsaa ugu eegaysaa mixnada yare waxaa tahay dadka kor weegeeyaga balaayun baad soo qoolaysaa balaayi iyo xadhkun baad soo qoolaysaa nin gaaban haddaad aad taqaanaan halkan yara kusoo qab marka micnaha ku hagogan waxay ahayd dadkii oo dhan ayuu saa u eegayaa kor mugta qofkan waa qof gaaban marka dadkii o dhan saa u eegaya weliba nin dumarka waaba iska okay dumarku kaba dhaadheer bay xidhanayaan wayse soo kicinayaan dadkii bay isleekaysinayaan dumarku waa okay nin gaaban maaragta weliga yalaha oo kaba dhaadheerna xidhan karaya nin oo dhulka saa ugu dhegan oo raggii o dhan saa u eegayo saa u gaaban mixnad socoto way cilmi ku gadho dhan qof kasta oo kor maraba cil buu qabaayo wuxuu isleeyahay ya waa cuqdadaad u kor eegaysa cuqdad kor eegaysa weliga maaragta ya allaya wax siiya waxsanala nin gaaban ka carara nolosha kugu gubaya weliba adoo gabadh dheer haddaad nin dheer aad guursatay nin gaaban korka ilaahay baa ku dhaartay ta dheer buu kugu dhigaya ya ka carara nimanka gagaban mixnad socota weya ilaah baa ku dhaartay iyo xaasidnimo iyo mixnad iyo xin iyo balaayo saa isugu duduuban aanan ka sheekayn karin markaa iskaga carara waxaa kaloo ka carartaan nimanka maarata iska bararay
waxaad kaloo ka carartaa nin buurtay oo caloosha halkaa tagtay yaa oo madaxii saddex gurleeg kaaday oo waxaan ku kuuri gabgiisu isku ballaadhay oo calooshiisii la kala garan waayo lugihiisii la kala garan waayo butoqdaas oo ahaya kaasna waxaan kuuri ka carara waa bilaadamiir kookaay weyn adigana bilaadamiir buu kaa dhigaya aad iyo aad wuxuu jecel yahay siduu u egyay inuu ku ekaysiiyo haddaad gabar saasa tahay oo nin butuqda hayo da bilaadamiir aad u gashay isaguna wuxuu kaa dhigaya bilaadamiir kaa dhigaya haddaad bilaadamiir noqon weydidna wallaahi cuntada maarata cuntada ayuu kugu quushaya alla wasalan ya adigoo indhaha cirka eegaya saarkaysa butuqdaale barbar socda arkaysa butuqaan iska ilaali xaasid weeyaan because laysinima halkaa dhigtay laysinimo ayaa halkaa geysay yesuusaa wuxuu lahaa yaamyaamy aniga imika isoo doonta war anigu waxaan ahay gabadhaa kalashoon ma ujeeda waryaa anugu gabadhaa kalashoonba qaar fala badanna waxaan arkayay meesha commonka iska soo qoraya oo kule mataqaana aduguba waad gaaban tahay wallaahi bilaahi anuma gaabni anigu 1.78 baan ahay labadii mitir laba iga dhimo qoxdamaran waana war uu kaadeeshaada lugteedo kaliya inta dhar leegtaa eeg lugteedo kaliya maada ay gaadhaya adiga aniga ninka yeelasa uu eegaya cuqdadaysan maarata cuqdadaysana qoortii jabtay sutaa dadka uga eegaya aryaahu isku baxaan uma gaabnay ka buuranna iska ilaaliya cuqdad buu la buurtay.